وياي بسم الله الرحمن الرحيم مادة إني التربية الإسلامية ومعلم عبد الرحمن تربية مادة التربية الإسلامية إجرا سيادة سيجس كعيين وسيوة الناس دي بلن كين وها إن ما دام عشرين ير بدين يهين أم باي يردن بيين وإن سوير قارسين إنه إن سكولة دا today primary school أردت أقول سيجس أيينو سيوة دينا واحد نكو سواء قد ترني وحدة دا تضباد وكوار رمي سعي عباداتك ترسيكي كوباد وإن سوار دقن ليو تيامم كا بقبي سيغا واحد لا يلاهدو إسلا كان لفتيكي سا ترسيكي لباد بايب كمي دا أيينو سوار دقن لي وعشر كقيبتي ساهرة وإن سوار دقن لي لكي ونسكو سوير ودع عشانينا إن واحد إنه بلابا إن أمريكا الدرس الثاني أو كورم هي صلاة العيدين صلاة لتكنيو يا أحكامتا عيدينك هل كان واحد ونكسلان لا يلاحظ أحكام العيدين لا يلاحظ أي آذو ونكسلين ما دام الله قرش كينا يو عيدينك وحيابا هوس إمانا يوردن لبدا عيدو عيد الأضحى يا عيد الفطر وحيابا هوس إمانا يوردن أحكامتو ده ما دام الله قرش يغيو إن إيوان كان لي بلاريا هي لكن صلاة العيدين بلاري صلاة اللي بدأ عيده ده عيد هو صلاة ده صلاة دي سبحان مين لكن وحيابه بدن أو هوس إيمان هي عيدة عيد أضحى هي عيد الفطر أيام برانينا للمسلمين مسلمين تو حليين عيدان اللي بدأ عيده بليهين في السنة سنة كي أردن هما اللي بدأ عيده واحد كليهين عيد الفطر عيد الله عيد الفطر يا عيد الأضحى عيد الله هذا عيد الأضحى وعيد رمضان تقدم بيسا عيد أسي عيدا كنا هو عيد الأضحى هو عيد كذا ما يسحج كأمك مرك الله حج يوم عيدت كحجاج تي كعبة الشوكان يجمع ويورسا فيهما لبعض عيد وح وح يورسا أما وح أورا يسقي مادة المسلمون المسلمين تو يسقي مادة بعد رمضان رمضان كذا شيء رمضان مرك دماتو تدت كو يسقي منا يانا تسلا دي عيد على لو شيء دايا لسقي منا يا أو كل من صدقك وتاس مركا وعيد وعيد الفطر عيداس يو في آخر آخر كا عشر ذي الحجة بيش الله يداد ذي الحجة طبنك أوجه الرئية آخر كودة وما أنت طبنا هذا أيه سكوي ما يعني تاسنا وعيد الأضحى مركا وعيد يوح للجورع أيه حلاه للجورع وياه يشكرون الله إلهي بيقول شكر النقان على نعمته نعمة ديسة عليهم يقوكم أن يستي تتقوكم أن يستي أيا شكر نق أيا لا يسكوين من أيا أو عبادة صلاة دني دواء بعيد وحوية والشكر نق إلهي اللي هو شكر نق أيا نعمة داو ينسي ويا حيث هالكاسو نعمة داسو حيث هالكاسو يسر وينو سهل إلهي لهم أما يسر وينو سهل لهم تتك أيو سهل صوم الرمضان نعمة صوم رمضان والنعمة إلى العبادة الله سبحانه وتعالى ضعف ما قبض بقبض ما يستطيع والنعمة من نعم الله نعمة كواوين بكمتها ووفقهم ونوافتي إلهي أما واحد يقول شكر لك يعني أما هو سهل إلهي دي ووفقهم وافتي لعمل الصالح عمل كيوانا كسرايا بشر رمضان بوافتي ويسألون الله إلهي وحي ويدي سنة يانوك لي أن يتقبل منهم إنو كأقبلو منهم إياقا إنو كأقبلا ويدي سنة يانو إلهو بشهر رمضان ينسوك بقبيني إلهو نقا أقبل إلهو نقا أتشيب دعادي إيا صلاة دي إيا صوم كي إيا وحي ويان قيام كي هبين كيودان لتاقنان إياما تراويح للتكنين هذا هو في أيام العيد معلمها عيدة يتزاور ويسوسياتان الناس ضدك ويسوس يرتان ويسوب أخرى ويصلون ويحرريان أرحامهم قرابة ذودة ويظهرون ويموتيان الفرحة فرحد أي موتيان أما موتستان يو السرورة برارة يبرواق واسكو معنى لو يهنا فرح يو السرور واسكو معنى لكن وحويا فرحد يو رين رين يو
waxa weeyaan hambalyo ayay isla dhexmarayaan iyagoo faraxsan wayakhrujuun way baxaan jamiican dhammaantood liaadaa'i salaati alciid iyagoo salaada ciidda soo tukanayay dhammaantood guryaha ka baxaan waayahay fi lmusallaa maanay tagaan xaggay tegayaan ilalmusallaa xaggaayo musallaha ayay tegayaan waayahay faqrada labaad aynu dhiganaynaa waxa weeyaan xukmu salaati alciidayn xukunka ay yeelanaysa salaada ciiddu hiya sunnatun mu'akkada xukunkeedu waa maxay in la tukada waa sunna mu'akkad wadaliilu waxa uu daliilay qowluhu tacaala hadalka ilaahay leeyahay anaga waa sunno aan laga tegi karin ba halka loo jeeda sunna mu'akkad marka la idhaahdo waa sunno aan laga tegi karinoo qofkii dayn cudurdaar uu kaga taga mooyaane laakiin lagama tegi karo oo waa sunna mu'akkada waa sunno dee waajib waxa weeyaan afka saaray afka u saaray oo aayaddanaba u daliilan oo daliili waxa u daliilay qowluhu tacaala hadalka ilaahay leeyahay fasalli tuka nebi maxamedow ama qof kastoo muuminow lirabbika rabbiga u tuko wanxar una gowrac wanxar una gowraco waa ciiddii madkaa ciidul adxaa wax la gowracayo qalabadaba waa u daliil maadaama haddaba fasalli la yidhi fasalli baa la yidhi halkaa fasalli fasalli bimacnaa waxay keensataa baa amar bay keensataa amarkaasina culimmada usuulku waxay idhaahdaan waa waajib haddii wax ka leexiyo aan la ahaynin waayahay faqrada saddexaad aan dhiganaynaa waxa weeyaan waa waqtigii weeya waqtuhaa waqtuhaa waqtiga salaada waxa weeyaan salaatul ciid waa min irtifaaci shamsi qoraxdu sidaa markay uga soo mur tidhaahdo waxa weeyaan dhulka ama dee godkeedii ay ka soo baxaysay qadra rumxin in la eg waxa weeyaan waran in la eg waranku markaa waa joog in la ego waa qofka dherarkiisa qofka dhexdhexaadka dherarkiisa fii raayi alcayni markaa isha lagu eego ee qof waxa weeyaan muddo karo waayeeli markuu saa u eego wuxuu odhanayaa cadeeddu waxay dhulka ka kacsan tahay qadra rumxin baa la odhanayaa laakiin qadri rumxigu kii macnawiga aha waxa weyaan kii xisigaa ma aho cadeeddii de inta waxa weyaan waran la hoos dhigo saa lagu soo eegi maayo laakiin waxa weyaan waa tilmaamo waxa weeyaan waa sii macnawiya ayaa loo eegay waxaa odhanaya cadeeddaasi aad bay u dheer tahay bay dadkeenu yidhaha amba aad bay u gaaban tahay marka dee waxa weeyaan waa qiyaas ahaanoo xagga ishaa eegidda la eegaya looga jeeda fii ra'yi alcayn marka la eegayo ay bacda rubci saaca rubci saaca waynu kasoo wareega marka bacda rubci saaca soo bixitaankeega waa inuu qadra waxa weeyaan bacda rubci saacin saacatin ilaa waxa weeyaan rubuc labaatan mirir shan iyo toban mirir waa inay kasoo wareeg taqriiban dhadhowaansha ahaan taasay inuu garana markaasoo inta badan aynu isticmaalan rubuc ilaa labaatan mirir markay kasoo wareegaan cadeedda soo bixitaankeeda nin duluuci ahaa soo bixitaankeeda ayaa la odhanayaa salaadii waxa weeyaan iyadu way taagan tahay ilaa goorme haddaba ilaa goorme weeyaan waa nihaayadii ama dhammaadkii weeyaan bilowgii way taa hor ahayd min irtifaaci shamsi qadra ruuxin waa bilowgii bidaayatuha ilaa anta suulana waa maxay waa nihaayadii waa ixliga ku dhammaanayso ilaa anta suula ilaa qoraxdu ay samada ka dhaqaaqayso samada birtankeega xagga dhicitaanka ay u dhacayso waxa weeyaan ay uu macnaynaya waa macnihii inta yaroo goobada laynoo geliyo qowska la filiyo ay tamiilo ay u leexato cadeeddu ilaa jihati alqarbi dhinaca qarbiga amba galbeedka ay u dhacayso weeyaan qaliilan in yar xagga dhicitaanka ay u yar iilanayso sifatuhaaba halka layna barayaa sifadeeda sifadeeda qaabka lagu tukanayo ayaa layna barayaa waayahay kow qodobka koowaad salaatul ciida haddaba salaada ciida la yidhaha horta ragcataani waa laba ragcadood yajharu kor buu qaadayaa yajharu kor buu qaadayaa alimaamu imaamku yajharu limaamu imaamku kor buu qaadaya waa dama halkaasi fiihimaa labada ragcadoodba qur-aanka kor baa loo qaadayaa bilqiraati akhrinta alxamdu iyo suuradda kale waxa weyaan kor baa loo qaadaya laba yakburu allahu akbar buu odhanaya yakburu allahu akbar buu odhanaya uu takbiiranaya weeyaan yakburu allahu akbar buu odhanaya fii ragcati luulaa ragcadda koowaad sidaa marka loo xidhanayo ragcadda koowaad waxa imise jeer sita takbiiraatin lix jeer buu allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar odhanaya waayahay bacda takbiirati lixraami marka laga yimaado ta lagu xidhanayo ee ugu horeysa lix kalu ka dambeysina marka waa toddoba dee iyo wal istiftaaxi inta waxa weeyaan u dhaxaysa istiftaaxa ducada istiftaaxa la ydhaahdo
oo allahu akbar markuu yiraahdo isku weydo wixii siin maayo ducada istiftaax baa akhriya kadibna allahu akbar timu bilaabay saasay ka dhigantahay waayahay qodobka labaad yakbur allahu akbar baa dananaya fi ragcati thaniya ragcada labaad waayahay khamsa takbiiratin shan allahu akbar baa odhanaya bacda takbiirati lintiqaali marka takbiirtii uu kaga soo kacayay maxaa yidhahdaa sujuudii marka taa laga reebo oo tusaale ahaan qofkii waxa weeyaan wuu sujuudsanaa waa uu ka soo kaco allahu akbar buu odhanaya ayada wuu too taagay uu soo istaagaya dabadeeta muxuu haddana bilaabaya shan jeero allahu akbara allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar shan buu ka gaarsiinaya marka ragcadii labaad marka iyaguna waa lix marka laga reebo tii lagaga soo kacay salaad ama sujuudaan ujeeda bacda takbiirati lintiqaali tii uu kaga soo kacay raafican isagoo kor u qaadaya weliba yadayhii gacmihiisa kor buu u qaadaya maca kulla takbiiratin allahu akbar kasta allahu akbar kasta muxuu odhanayaa gacmuhu kor u qaadayaa buu yihi waaye waa marka waa madhabka shaaficiyada ayaynu ku soconaa la soco oo madaahibta qaarkood baa odhanaya kor loo qaadi maayo waxa kaaga filaanaysa ta koowaad haddaad tiraahdid inta kale adiga oo aan kor u qaadin bad allahu akbar odhan karta waayo qodobka afaad kanun bayn markaa qaadanay inagu shaaficiyeena shaaficiyada ku ayaynu waxa weeyaan ictimaadeyna dee casharkeenaaba saa ku socda yakburu allahu akbar buu odhanayaa fii ragcati thaaniya ragcadda labaad khamsa takbiiraatin shan takbiiraat buu allahu akbar odhanayaa haye bacda takbiirati lintiqaali marka tii lagaga soo noqonayo sujuudda marka laga reebo raafican kor isagoo u qaaday yadayhi gacmihiisa maca kulla takbiira allahu akbar kasta qodobka afraad yusannu waxa lagu sunneeyo qofka an yaqraa inuu akhriyo bacda alfaatixa alxamdu dabadeed alxamdu markuu dhameeyo fii ragcati luula ragcadda koowaad ragcadda koowaad allahu akbar waxaan ujeedaa markuu alxamdu aamiin yidhaahdo suurati lacla waa inuu suurati lacla bilaabo wa fii ragcati thaaniya ragcadda labaad markuu faatixada dhameeyana suurati lghaashiya waa inuu akhriyo wa fii thaaniyati ta labaadna suurati lghaashiya suuradda la yidhaahdo hal ataaka xadiisu lghaashiya ayuu bilaabayaa